mar kale iyo muuqaal kale walaalahayga qaaliga soo dhawaada. Waxaan rabaa kan dhiirigelin inaan ku sameeyo gabdho walaalahay ah oo runtii dhowr kumanti la soo wadaagay, qaar la soo waceen maaragtay qisatooda ama sheekatooda ay la soo wadaageen, ayaan rabaa in dhiirigelin u sameeyo hadduu Ilaahay idmo iyo weliba dhalinyarada oo dhan. Walaalahayga qaaliga, mar walba waxaan jeclahay dhalinyarada walaalahayga ah inay wax badan oo faa'iida adduun iyo aqrab ay helaan. Waxaan jeclaa markii qof dhalinyara uu yahay qof reer samaystay hadda ama nolosha ay caqabad ku tahay inuu la tashto dadka maanta wax ka faa'iidayaan, ama qof aada isleedahay alla ka cabsi ayuu kugu biirinayaa, ama wuxuu kuu sheegi karaa wax noloshaada hore u sii wadi kara inaad la tashato, inaadan wax walba qof cadowgaagaada u sheeganin, inaadan qof kasta oo aragta aada warkaaga u sheeganin. Waxaa jir dad dhalinyaro ah oo nolosha intay ka wareertay la tashaday dad maarata markaas munaasabaan u ah in la tashto, talada siiyeenna inay dhib u keento maaha wanaag kaleysa u keenin. Mar walba wax aad rabto inaad qof la wadaagto, intaada la wadaagin ayay ammaan kuu yihiin ee ka fiirso. Raadso qof maanta aad ka helayso wanaag, ama aad isleeda wuxuu kugu dhiirigelinayaa horo socodka noloshaada iyo tii aakhiriya tii adduun intaba. Soo dhawaada marka. Gabara maalin waxay ila soo wadaagtay qisadeeda. Waxay tiri waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo reer dhaqanaysa, hooyaday iyo aabahay yaraanta ku kala tageen. Waxaan kusoo koray si maaragtay hooyo kaliyo isoo korisan, aabahay isoo wada korin. Markaan guursaday, aniga ruuxadeeda ninkii aan guursaday, waxaan kala kulmay caqabado fara badan. Dad ayaan la tashtay, dadkii aan la tashtay waxay igu dhaheen dhalinyaraa tahay, 20 jir ayaa tahay, inaa maanta problem iyo stress iyo xilligan family problem ma xamili kartid, haddii ninkan uusan ku anficaynin inta yarta ka tasho. Si markii loo fiiriyo taladaasi, qofka way u fiican tahay oo haddaad aragto noloshaada mustaqbalkeed inuu sii soconaynin, oo qofka aad la nooshahay markaad qiyaasto oo aad fiirido aada ogaatay inuusan qofkaani qof aad nolo sii wadi kartaan uusan ahayn, waxaa wanaagsan intaan xamuul kugu badan ama intaan meesha ilmo fara badan oo maanta aad hadhow dhibkaas u marta aysan imaanin inaad ka tashato way fiican tahay. Haddana waxaa laga yaabaa labadan qof duruuf iyo wax isku dara inay jiraan iyagoo isjecel, waayo markay ilmo yimaadaan meesha oo familiga uu labadii qof ka bato, culaysku waa badanayaa. Waxaa imaanaya ilmihii inuu caano rabo, inuu bambar rabo, inuu daawar iyo wax kasta uu rabo, qofkiina uu yahay qof nolol maalmeedka la dagaalamo. Markaasoo kale labada qof waxaa la rabaa in alla ka cabsi la faro oo la yiraa noloshaan dadka dhanaa soo wada maray waa wax laga baxaayo, isku sabra, adiguna wixii Ilaahay kuu soo dhiibay gabadha u keen, adna wixii Ilaahay kugu soo dhiibay ninkaaga biyobiyeyso oo yareyso in la yiraahdo. Marka dadaa waxaaba jiraba gabadhaan ma dhahayaan waxa kaa dambeeya maxaa waayo. Laba qof hadday kuu timaado, hadduu qof kuu yimaado ku yiraahdo qof hebel ayaa maaragtay dhiiggan iga socda iga keenay, maaha inaa xukmiso. Inuu qofkii adigu soo dilay oo isagoo noolay inuu kasoo tego ma ogid, marka laiskama xukmiyo qofka. Maalinta taladii laysii waxay tiri tala fiican maahayn, oo ninkaygii oo laba caruura aan u leeyahay ayaan iri saaxiib, ani adiga nakara dhaqaaji noloshu isugu soo kaana baxayso, isagoo weliba ila walaalay waxa waaye duruufaa jirto, shaqadiida waa sidan, labadanada waxa waaye laba qof oo shal isguusto, jeceyl isguustaanahay, layskuma kaana qasbin, noloshana waa laysugu sabraa. Maanta haddaan waxaysan beri waan heli karaa isagoo ile, ayaan ka dhaqaajiyay bay tiri. Guurkaan galo oo aan guursado maanta, waxay tiri, waxay hortaagan ninkaas nafsiga aan shal ka galay. Islamarkii ayaan kadib markuu iga dawa wareegay jaanis dambena aan sii waayay ninkaygii, gabaru isku guursaday, Ilaah u nimceeyo, xoolo iyo nolol qurux badan ayuu ku nool yahay. Balse anigi waxaan noqday bay hoof, maalinba nin guurso caqabad, maalin kasta waxaan raadinayaa nin aan ku dego, mid alla midkan guursadana shala meeshu kan aniga ibaryaay, meeshu kan aniga ituugaay, meeshu aniga ilahaa nolosha isbedeli doontaa. Waxaan waxba maahan, waa la qada, waa la quutaa, ana dabkanaga maalin ma dami, isagoo ila aan erig ka tagay mid walba asaa aniga igu taagan itir, anoo anigi hal raba ayaa ugu taagan yahay. Marka waxaa ogaataan dadka lala tashanayo inay dad fiican wada aheen, inaysan nolosha qaarkood kugu quurin, inay xaasid yihiin gabalkood,
inaysan rabin qof asaagooda oo maanta nolol ku jiro dhaqmaaya. Taas ogaaw, waalidkaaga, dadka ahludiinka ah, dadka asilada maanta waxba ka faa'iideysa, la tasho si aad uga hesho fikrad fiican oo adiga ku anfacaysa. Dhalinyarada wiilasha waxaa jeega ruuxadooda markay guurka ku halaabo ama ay ku soo aado qof maanta aan nolosha la fahmaynin, ayay ruuxadooda way galaan dhibaatada noocaasa. Waxaan oga haween dhalinyaro ah oo laba reer ka burburtay, oo labadaas reer midna asagu iska burburiyey, midna dhibkii iyo caqabadii shalay asagu uu xalisan waayey reerkiisa maanta lala fahmi waayey oo ay ka burburtay. Waan ogahay runtii. Waxaa ogaataa noloshaan Ilaahay wuxuu noo keenay adduunkan inaan isaga caabudno, in isaga aan u hoggaansanno, in waddada isaga uu noo jeexay waddaan ahayn aanaan marin. Haddii waddada Ilaahay kuu jeexa aad ka leexato, waxaad ogaataa caqabad iyo mushkilad iyo dhibaato inaysan kuu dhimanayn. Meel kastood istiraafuurna in lagaa soo istaagayo oo caqabad iyo kuu taagan, taas ogaaw. Ilaahay wuxuu yiri wamaa khalaqtu aljinna waalinsa illaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u keenay adduunka inay caabudaan, bas qasad kale oo aan ka lahaa ma jirin. Anagana waxaan nolosha u qaadanay in noloshu ay tahay meel lagu waaraayo, oo haddii maanta aad wax iska qaribto aad berri xallan karto. War maahan saas sheekadu. Ilaahay maalinta mas-uul kaa dhigo oo reer gacanta kuu gelsho, ooba aad dareen aad mas-uuliyadeeda qaadi karto, aad iska dareento, waxaa la rabaa inaad istiraahdo Ilaahay ugu dhowaaw. Laakiin haddaad istiraa reerkan ku baashaa, ku baqlay, dhallinyaraan ahay, 20 jiraan ahay, nin rago intuu geed ka bootale ka boodaa, maxaa la dhihi jiray shabi, naagaha shabi, adigana waxaa kuu dambeeyay murug iyo stress iyo reer burburay iyo shaqala'aan iyo ilmo dayacan iyo xaq darro iyo ilmahaas xaqooda oo Ilaahay beri ku weydiinayo lagu dhahaayo. Sabab ada oo ahay adduunyadan adaa keenay, maxaad u qabatay? Haye, qofka lama rabo dareenkiisa la socdo, inuu dareenkiisa la tashto qofka lama rabo. Qof aad dareenkiisa la tashanaan basulaha leela, waa u baahan. War qof kasta waa u baahan yahay. Qof kasta noloshaan inuu siduu rabo ugu raaxaysto hadduu helay waa uu rabaa. Laakiin waxaa la rabaa wax walba inay qorshe leeyihiin. Midmatalada waxaan ka hadlaya wiilasha gabaro guursaday. Waxaa la rabaa ninka dhalinyarada markuu gabar guursado oo reerkiisa maanta Ilaahay uu awlaad ku irsaaqo, isbeddel ay imaanayo. Gabadhii waa isbeddeleysaa, farxaddii iyo wanaagii faraha badnaayo, quruxdii shalay way iska beddeleysaa. Uura yeelatay, way walacday, way xanuunsatay, adin sidaad yaa tahay, isma aada bedelin. Walaac maahid, uur melihid, xanuun kuma hayo. Dareenkii shalay aa qabtay oo gabadhaan u keensta waa ku hayaa. Inaad in yarda sabarto oo aad u dulqaadato, oo haddaad xataa dareen ku haya aad soonto ood gabadhaada sugato, ayaa ka qayr badan intaas dhihi laheyd. Anigu nin ragaanahay, baahidaydana waan qabaa, oo caafimaadan qabaa, qudbasiro dhabbe xagga mid kale ka raadi. Reer haddaa dhiska hadaa qudbasiro haddaad tiraahdo weerafaad badan tahay. Xanuun aa ku dhici kartaa, meel xanuunsan ama qof xanuunsan aad u geli kartaa. Haye, adoonba meel xanuunsan gelin oo aan rafaad iyo xanuun ku dhicin, ayaa gabadha qudbasaraysata iyaduna uur yeelan kartaa. Ilmahaas xaqoodii aaway. Haye, maba aysan kugu yeelanba uur. Wixii aad soo shaqaynaysay oo maanta shaqo aad maanta haysay, oo gabadhii kiradii iyo gurigii iyo wixii meel kugu yaalay aad ka bixin lahayd, naagtan qudbasarada oo duurkeeda joogta ku shaqaysanaysaba waxaas ayaad qayb ka siisay. Halkan buuq, halkan rafaad, halkan silcada adduunkan wuxuu kugu soo noqonayaa koombo. War noloshaan Ilaahay intuu kaga tagay waa ka cunaysaa. Tartiibso, gabadhaada sugo, ha kuu dhasho, ha kuu nasato. Kabacdi nolol qurux badan, arooskii hore ka qurux badan waa geli kartaa adigoo wax dhibaataa iyo wax barbarayn aan gelin. Noloshaadan aan iska waalin. Laakiin marka nolosha iska waasho, ood xag ka baxdo, ood xag ka baxdo, ood balaayo gacanta u gasho, maanta waxaad u gelaysaa mid adigoo dhan ku fuuqsata, oo reerkaagii hore ku iloosiida, oo nolosha kaa rida, oo meel xun kaaga soo harta ayaad helaysaa. Walaalayga qaaliga, wax walba ku talagal inay kaa ahaadaan la rabaa, inay kaa ahaadaan ayaa la rabaa. Wixii dareen bajaad, ilmaha aad dhalaysa adigaa dhalay, nin aa u dhalay nina waana war sax arun ahaantii. Waxaad arkay qof kule ninka ilmaha ninaa dhalay, maxaa dhacay?
حاني يدل سالنا بيرنا المهان مير كبر هذا دلعي وحي كصامرة وما أنت إلهي كأنت زوجل شو المهاجة يا أنا هي نقصين لها يا أنا هي نحوم قبان لها يبدأ يويلش وحان لها هاي مير هلا قص عدو وحي رد على مير هلا ورد له كنت رجال هلا ورد له إن مسرود ده لقى صباح أو سلاه هو ساري لقى صباحنا هلا وقو تلاجلو قفك فكرة دو على قاعدن كرا دادن أركايي كومنت كسو بحنا يريان بچاج أولها الله سوهنوشو قفن وحبا أقولين قفن سانا هين رونتي قفك حتى هدو جاهل إن دعادي هاي وكرتلي هاي وحال ربا أدوغون جاهل لمدي سجلين أدوغون أقولين سلح جلين أدوغون أدوغا وحي أساقا يارا أول دحي أن دحي جلين إن كرتداس وضي تحت وار ربا ورقالة دان إلهي حرقي سجوين يا دقن وحيا والله غضى سكر أيها تشرو وحيا والله غضى سكر أيها تشرو قفو هدو قال إله قالو بي هدو منافق يعني إله منافق كن قضي لكن أذيك هدو دقن ولا سخولة دقمو هدو بينك وشيغن هدو رد كولة دقمو هدو أمانة دي وحي إذن كدحي أو سيدا أو تلقش أو سيد الرب أو وحي فديو خلاص انت أسا مهمة دو إتحاي قفو مرة كارتدا له gabadha sadaniga xumaanta aan ku ogaa kaliya waxay tahay xijaabka inay xijaabinin oo ma isna xijaabanin ningeerad ha guursato danahayda ha qasato waxay laakiin kartida waa is dheeriyahay adeega waa is dheeriyahay qofkuna inuu isiraa reality nolosha saxda ah cunuga adigu dhashay adaa dhalay waxa la wuxuu warba adu ka raba adiga hooyo u ah adiga aabo u ah waa wax sax ah haddu qof isiraa leena ninka noloshaadan ka dhaxeeyo maahan key mustaqbalka ilmahan aad wad kuri leeydin maahan do isiraa oo yaa arkay inuu san nolosha ilmahan oo qofkan soo wadin inuu meesha asaga tago maxaa u diiday wuxuu diiday malaha mararka nolosha qofka waxa ku celiya inuu san lahayn meel uu socdo inuu san lahayn imkan maanta uu ku baxsado laakiin hadaa imkan haysto haddana aad aragto ninka inuu ka soo bixiyeen mustaqbalka ilmaha noloshood ku soo bixiyeen aad aragto waxa ka tashan karta waxa diiga taleen meeshaan ma hal meeshii aan rabay hadii hadda kor aan ku sirmay ama hadii ilaahay ulaadiga siiyay ama hadii maanta aan arko inaysan noloshaan mustaqbalka soo socdo waxaaba uu qofkan u ahayn waan ka tageysa maahan inaad isku dhajiso laakiin qofku wax rabinaa oo wanaagsan oo ku shaqeynaa oo kule nolosha isbedelaysa aan isku sabarno hadaa ka tagta iyadana nafsigeedii leedahay sida gabadha qasaday soo wadaagtay ee tir guur aan ku dega ayaan waayay gabdha fara badanna way jiraan wasaas waxaa jira kuwa filimaanta daawada ee waxay filimaanta ka daawanayeen ragooda kula dhaqma ee raba romantic-ki beenbeenta ahaa ee lagu jilayay filinkii daawanaysay in gurigan lagu jiro raguna qaar waxaaba jiraba nolosha reality-da saxda safaan u yaqaan laakiin suur ay romantic iyo waxaan intiga shum iyo wax ii daada iyo wax aan ku dhaqmin hadaa tan ku la dhaqmo adigu u samay xafid qurux badan u samay indhaaka soo xir soo fadhiisi meeshii qurux badan tus wax ka bar nolosha inuu hadiyad ugu keeno bar in marar qaar waqti wada qaadatiin bar waxaas oo dhan adaa bari kara laakiin nin raga oo maanta shaqeysanaya oo gurigiisa iyo ilmihiisa raba ina tiraad romantic uguma ihid xagga iima qaadaysid xagga iima kiin aad dhahdo waad ku qaldan tahay haymid kula nolosha aan ku sabarno shaal jaceyl aan suugsan isku makaana qasbin nolosha la isbedeli doonta qof kale inaad tiraahdo maya aniga nolosha kuma jiraayo ee maanta meel aad qabsato iyo nin asagii la mid ah aa weyso waa runtu way dhici kartaa sida gabadhaan ku dhacday oo kale gabadheena waxay tiri ninkaas wuu iga niyad jabay ilmihiis isagoo biilanaya ilmihii labada cunugeed u haysay biil ayuu ku siinayaa kaaliskaar mustakafiya oo ku filan labadooda kana badan ayuu ku siinayaa waxaan ku yiri hadii aad weyso meel aad qabsato kale maqaldan waa ilaahay qofku waa qantamay maxaa ugu laaban weysi wejiga waa siin waayey tiri waaye shalay isagoo ibarya aniga ayaa isaga xumeeyey wejiga dhan waa sii waayey weji aan kula soo noqdo waan waaye ayay tiri laakiin aqarka hadii ee nolosha sida iga sii ahaato ilaah baan tala saaran doonaa waana ku noqon doonaa ayay tiri oo codsii iyo aadshiyaan u dhiiban doonaa marka dee walaalayga qaaliga shalay waa shay xaaraan
nolol qurux badan iyo hoos aad ku jirtaan la iskama saaro. Haddii aad aragto nimca Ilaahay ku siiyey, qof ku jecel oo maanta kula dadaalayana, Ilaaha loo mahadnaqaa, Ilaaha loo shukriyaa, qofkaasna waa la ilaashadaa oo waa la dhowrtaa. Waxaad leen meel buu joogtaankani waa muuqaalkii labaad. Waxaan rajaynayaa inuu idiin noqdo dhiirigelin aad u qurux badan ee dhallinyarada ay wax ku qaataan wiil iyo gabarba. Soo dhawaada laagshaad komentiga waa xaggiina, fiirada qurux badanna waa xaggiina. Waxyaabaad haysaana dikri ka faa'iideen ama dhiirigelinta dadka u noqon karana la soo wadaaga inshaallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.